اينو كوبلون دولد ايتوبيا ايا وحاي شاكتاي ان عد كاستو كهور تمادا دونيستيادا بادا عاصا ان اي واركايان ارين قطار كواها امنiga قران كوادان كا ايتوبيا سيدا وارباهين تا قداها اي دالكا سيوشيغي اغا سيماها فولين تا معاد كا سياسة دا ريماها ديبادا وادان كا ايتوبيا جعفر بيترو اغا سيماها وحا وينتا كودراي ان داقالها iya horumarka Itoobiya uu ku tiirsan yahay 100kiiba 100 badacas isagoo si hadlaya waxa uu jiri Itoobiya waxay qayb ka tahay badacas waxayna istaraatiijiyad ahaan ku tiirsan tahay marinka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka oo uu la jeeday Baabul Mandab mas'uulkan ka tirsan xukuumadda Abiy Ahmed ayaana waxa uu sheegay in cid waliba oo isku dayda إن أي مران جاليسو دونيستا إيتوبيا إي بيها بادعاس يهشيس يدا رين تاسي كوسابسان إي غشاي إن لو أقونسان يميد قطار كواها أمنiga قران إي ودان كا إيتوبيا إيتوبيا يا دونيساها إن أي مران جانعسي يساليق عيدان كا بادعاها كهشو بيها بادعاس كديبا هشيس كي أي لغشاي سومالي لان كودي بيشا كوباد إي ساند كاني kaasoo aan la dhaqan gelin kadib markii ay si adag u diiday dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay wada xaajoodka ugu kala dab qaadayay Turkigu labada dal lagu helo natiijo Itoobiya inay ka laabo gashay inkastoo uusan sheegin hadii ay Ukraine iyo Qatar in Qatar amni oo Ruushka ay ka soo fool leedahay wadanka Ukraine hadal kari Itoobiya ayaa ku soo beegmayaha iyadoo hadda gobolka geeska Afrika ay ka aloosan tahay xiisad daran oo u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya kadib damaca Itoobiya ay la soo bambaxday ee ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya waxaana maalmo ka hor ay dawladda Turkigu isku dayday inay wada xaajoodyo ka dhex abuurto labada dal oo haatan guay xiriirkoodi dhanka diblomaasiyadda balse waxa natiijalan ku soo dhamaaday wada hadallo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal oo ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ugu yaraan 100 qof ayaa lagu afduubtay gudaha Itoobiya oo ay ku jiraan arday toddobaadkii hore iyagoo laga qaaday madax furasho sida uu sheegay safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Itoobiya Itoobiya oo sanado badan la daala dhacaysay khilaaf siyaasadeed oo hoose ayaa sidoo kale halis ugu jirta in la isku dayo afgambi dawladda ka dhana sida uu sheegay raisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed intii ay socotay qodobada furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee 4 bishani sida ay soo bandhigtay warbaahinta Teraporti oo xiganaysa ila wareedyo xukuumadda Abiy Ahmed ayaa hadda ka feejigan qatarta afgambiga ee la dareemayo iyadoo ila wareedyo ay sheegayaan in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin ay ka mid yihiin adeegsiga baraha bulshada si ay uga hortagaan sheekuka iyo xoojinta ammaanka meelaha qaar oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa mar uu qodobad ka hor jeedinayay baarlamaanka Abiy Ahmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay afgambi ugu dambeysay 100 sano ka hor haddana aysan suuragal ahayn isagoo u muuqday mid u digaya cid waliba oo isku dayaysay inay afgambi soo dawladiisa walaaca laga qabo afgambiga ka dhici kara Itoobiya ayaa soo ifbaxay kadib markii ay bilowdeen wada hadallo u dhexeeya dawladda Mareykanka iyo madaxda xisbiyada mucaaridka Itoobiya sidoo kale xubno saameyn ku leh jaaliyadda Itoobiya ee degan Mareykanka la mid ah tallaabooyinkii uu Mareykanku qaaday ka hor inta uusan gelin Ciraaq iyo Liibiya waa hagaag urur goboleedka IGAD ayaa ku riixayaha Somaliland iyo SSC qaatumo inay isdhaafsadaan maxaabiistii ay kala qabsadeen sanadkii 2023 kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyadoo ka socda lagu
in dib loogu soo celiyo bilaan u aqbali lahayd dadaalada maxabiis isdhaafsiga iyo inay joojiso qorshaha duulaanka ay dib ugu galayso magaalada Las Anod iyo dhulka kale ee laga soo saaray bishii Agoosto 2023. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiya waxay kula kulmeen dalka Djibouti iyagoo ka dhaadhiciyay arintaasi waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inuu soo dhaweeyay isdhaafsiga maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac ee ku kala xareysan magaalooyinka Las Anod, Burco iyo Hargeysa inkastoo ay xusid mudan tahay inay aad uga tiro badan yihiin marka loo eego maxaabiista ay gacanta ku hayso Somaliland kuwa ay hayaan SSC Qaatumo wafdiga Somaliland oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaguna diiday inay tagaan dalka Djibouti waxaana qorshuhu yahay sida ilaa lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen in la doonayo in madaxda Somaliland iyo kuwa Qaatumo ay isku hor fariistaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya xubnaha ka socda Somaliland ayaa u diiday inay tagaan dalka Djibouti maadaama uu hadda khilaaf uu ka dhex aroosan yahay Hargeysa iyo Djibouti kadib eedeymo uu dhowaan dowladda Ismaaciil Cumar Geelle u jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaasoo la xiriiray in Djibouti laga tabaabulshaynayo jamhuuriyadda gobolka Awdal ee ka soo horjeeday heshiiskii lala galay Itoobiya arrintani ayaa dad badan soo dhaweeyeen waxaana la filayaa in Somaliland iyaduna ay aqbal Cabdi Bootan si weyn ayaana hadda isheen doonaan dadaalada uu isku taagay goboleedka IGAD ee la doonayo in magaalada Las Anod hay'adda amniga garoomada diyaaradaha dalka Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo TSA inay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaana ay qiimeynayaan hay'adaha amniga Muqdisho ee saddex maraakiish ugu yihiin magaalada Muqdisho inay la kulmi doonaan horumarinta amniga garoomka diyaaradaha Aadan Cadde sida uu baahiyay telefishinka ku hadla afka dowladda warbixinta ayaa intaa ku dartay kulamada ayaa gogol xaar u noqon doona sidii aha in diyaaradaha ka duula garoomka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay si toos ah uga degaan garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka hay'adda gaadiidka Mareykanka ee TSA waa wakaalad ka tirsan waaxda amniga gudaha ee Mareykanka waxaa loo dhisay in ay jawaab u noqoto weeraradii September 2019 si loo hagaajiyo nidaamka amniga garoomada diyaaradaha hawada si kastaba ha ahaatee shaqada koowaad ee hay'addani waa ammaanka garoomada diyaaradaha iyo ka hortagga afduubka diyaaradaha waxay mas'uul ka tahay baaritaanka rakaabka iyo shandadaha ka badan 400 garoon diyaaradeed oo ku yaala Mareykanka shaqada